Mas'uuliyiinta ugu sarsareysa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland sida agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, la taliyaha wasiirka wasaaraddaasi iyo sidoo kale isku duwaha dhanka bari ee wasaaraddaasi ayaa waxa ay garafka ku dhufteen isla markaasina si weyn iskaga difaaceen eedeymo maalintii shalay ahayd ay u soo jeediyeen xisbiga mucaaradka wadani, taas oo ku aadanayd la tartanka kooxaha heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad. Waxaana hadalka ku horreeyay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cabdiraxiin Xuseen Siciid, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa yaa wuxuu saaran iyagoo madax bannaan, iyaga ayaa maxay isku aadkooda iyo ciyaarta la qabanayo iyo sida loo ciyaarayo xiriirada ayaa maxay kasoo shaqeeya wasaaraduna bolosiga maxay lagu ciyaarayo ay maxay ujeexda oo ay kala shaqeysa. Marka caalamku waa la socotaano federationka ayaa maxay inta badan la doortay baa gacanta ku haya sportska oo tusaale ahaan waa ka warhaysaan adduunka cidda maxay sportska maxay wada maxay ahayday gacanta ku haysa ee maamusha waa federationada ama waxa lala xidhada. Marka dadkeenni waxa iska qaldan maxay ahayday wasaaraddii iyo waxa iska qaldan maxay ahayday iyo xidhadii wasaaraddu bolosiga wasaaradda maxay ahayday bolosiga ay ku shaqeyso maxay ahayday sportska ay hagtaa, laakiin waxa gacanta ku haysa oo isku aadka u sameysa oo ciyaaraha gacanta ku haysa waa xidhada la doortay weeye madax bannaan. Xidhadana waa ogtihiin oo la doortaa oo madax bannaan yihiin iyagaa maxay soo jeediya ciyaaraha la qabanayo iyagaa u sameeya isku aadka. Imaka tusaale ahaan maxay ahayday koobkan ma halkan yaalo kale wax gacanta ku haya oo soo qabqaabiyey oo maxay ahayday soo shaxiyey xiriirka kubadda cagta Soomaaliland. Marka waa halkaas dad badan ku eedeenaya maxay ahayday wasaaradda ku eedeenaya oo maqnaas ahay aan fahansanaynba waxaan muuqtay ka hadlayaan oo imaka tusaale ahaan maxay ahayday waxaan arkay habeen dhutulin ka hadlayo maxay ahayday xisbi maxaarada muugtay afkooda ku hadlayay oo ku eedinayay cid u eedinaya garan maayo wuxuu ku eedinaya ma garanayo waxbay horta waxbay inuu waxaan ogaado barto horta waxaan wax kaliyin cidda waxaan laynu ogaado wasaaraddunba ay mugtay ay ka dhigtay wasaaradda waxaan qabatay wasaaradda waxaan samaysay xiriirka kubadda cagta ayaa waxaan u madax bannaan oo gacanta ku hayay oo la doortay oo dadku doortaan oo doortaan maxay ahayday naadiyada gobollada dalka oo dhan bay ka yimaada marka la dooranayo ayaa laga keenaa gobol walba waxaa laga keenaa maxay ahayday xubna laga keenaa maxay ahayday suweynaha loo qabanayo oo doorashada ka qayb qaata. Marka marka qofku doonayo inuu wax naqido wax fiican marka hore horta inuu horta aqoon u yeesho waxaan ku hadlayo. Intaa ka bacdi ayaa iyagunaha mikrofoonka iska daba qaatay la taliyaha wasiirka Xasan Waraabe Cadde iyo sidoo kale isku duwaha ciyaaraha ee wasaaraddaasi ee dhanka bari, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa dadkeenu waxay isku qaldaan laba waxyaabood, labada arrin waa muhiim inaynu kala barano ama aynu noqonno mas-uuliyiin ama aynu noqonno ciyaartooy ama aynu noqonno wariyaal. Intaba waxaa inta badan dhacda in aynaan kala saarin xidhiidhka kubadda cagta iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, shaqada ay kala leeyihiin labadaasaa muhiima. Haddii wax ay meel ka qaldamaan, haddii agaasimihii ama wasiirkii uun markiiba ay noqoto wasaaraddu, dadkeenu waxay u yaqaan ciyaaraha wasaaradda saa maaha. Tusaale, koobka adduunka ee hadda socda ee imika finalka France u baxday, ruuska markii la reebay, hadduu ruuska lagu eedeeyo la yidhaahdo idinkaa qabtay ciyaaraha ee Putin eeda la saaro, wixii qalad ee ka dhaca dee maahane waxa iska leh FIFA iska leh oo waxan qabtay. Saaka waxaa nagu soo dhacaya telefoono badan ka isuduwa ahaan oo gobollada ka imanaya, iyadoo la isku dayo in dhalinyaradii la kiciyo. Runtii dhalinyaradii dalka sawir aan jirin loo sawirayo, sawirkan waxaa keenaya dad aqoondarro runtii ay haysato aan odhan karo oo aan kala fahamsanayn shaqooyinka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo xiriirku ay kala leeyihiin ay u soo jeediyeen wasaaradda. Runtii wasaaraddu waa policy waxay samaysaa waxa weeye hagista ama siyaasadda lagu maamulayo ciyaaraha dalka, way samaysay qorshayaal waxaa kale oo dee shaqooyinka wasaaradda ka mid ah inay keento goobihii lagu ciyaaray ama dayactirta ama ka shaqeysa ama garoonka aan iraahdo garoomada dalka. Waxaynu wada ognahay intooda badan in ay yaalaan kaarbadkii lagu ciyaari lahaa, waynu ognahay dalalka jaarka ama laha gobolladeenna kuwa aan lahaynna way yaalaano waa la wadaayo waa la dhigaya. Halkaa waxaa ka cad wasaaraddu inay shaqadeedii aad u qabsato. Hadalkani ka yimiday qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee wasaaraddaasi ayaa wuxuu imanayaa kadib markii ay xisbiga mucaaradka wadani eedeyn kulul soo jeediyeen
isla wasaaraddaasi wa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dambaal iyo waliba Mustafa Fuganka muqbahiyaha caalamiga badacsan 4 TV magaalada Hargeysa.